gudoomiyaha ololaha xisbiga mucaaradka wadani xamse khayre iyo gudoomiyaha ololaha gobolka murooje xisbiga mucaaradka wadani ismaaciil kilde oo si wada jira warbaahinta caawa ula hadlayay ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani inay bari toole si ballaaran isugu soo baxaan taageeradoodana muujiyaan sidoo oo kale waxay uga digeen asxaabta ay loolamayaan inay ololaha carqaladeeyaan waxaan halkan aniga iyo gudoomiyaha ololaha gobolka murooje jecelnahay inaan idinka soo gudbino berito qorshaha ololaha xisbiga wadani sidii uu ahaa inaanu idin xasuusino haddaad tihiin mas-uuliyiinta heer gobol heer degmo iyo heer qaran ee xisbiga wadani in berito aynu qorshaheennu siduu markii horeba ahaa aynu isugu soo bixi doonno fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka kala duwan jamhuuriyadda soomaaliland oo dhan waxaanu halkan mar labaad idinku baaqaynaa sidii maalintii koowaad oo kale inaad muujisaan isu soo bixi ugu weynaa ee abid xisbi sameeyo oo aad cududeenna muujisaan oo aad muujisaan taageerada iyo baaxaddaynu leenahay isku soo baxaas oo insha allahu tacaala noqon doona kii ugu dambeeyey oo guusgooya xisbiga quusta kulmiya isku soo baxaas berito waxaanu idinku adkaynaynaa in nabadgelyada a ilaalisaan haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga wadani axsaabta kale in laga soo horjeeda ee in dhawaalaba caadaystay rabshadahana waxaanu ka uga digaynaa inay sidii aanu annagu u ixtiraaminay nidaamka iyo kala dambaynta ay u ixtiraamaan taasi wataa intaa wixii ka dambeeya baaqa gobolka murooje sheekh waxaan u gudbinayaa gudoomiyaha gobolka murooje sheekh ee ololaha cabdirasaaq oo isna ka hadli doona burco iyadoo waxaa ku soo foole gudoomiyihii ahna murashaxi xisbiga mudane cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gobollada iyo degmooyinka kalena mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan baa iyagana jooga ballankeennu berito waxaa weeye inuu noqdo kii ugu dambeeyey xisbiga kulmiye u quuskooya inuu noqdo isu soo bixi rajada shacabka sida uu gudoomiyaha heer qaran ee ololuhuba sheegay sidii caadadaynu ahayd waxay ahayd in tii hore aynu samafal geysino tanna aynu soo baxno ta dambena aynu samafal geysino ta ugu dambaysana aynu kusoo xino maanta waxaan taageerayaasha gobolka murooje sheekh ee xisbiga wadani ugu baaqayaa ama ka codsanayaa sidii caadada ahayd inay muujiyaan awooddoodii tii maalintii ugu horreysaytu ka sii adag inay muujiyaan inay isugu soo baxaan waxaanina waa moral support dadku markay moral hayaan waxba ma hor joogsadaan waxaan leeyahay shucuurta xisbiga wadani bay ka muuqataa moral iyo niyadda aynu hayno in isbeddel ummaddu jeceshahay oy doonayso saa daraaddeed waxaan idinku baaqayaa inaad beritoole si shakhsiyaada iyo si gruubisa iyo si degmooyina iyo si xaafada ah si walba aad isu soo baxdaan oo aad uga soo qayb gashaan haddii ilaahay ka dhigayo muujinta idinkoo ilaalinaya aad kula dardaarmaya nabadgelyada waxaa kaloo aan uga digayaa sidaasi oo kale xisbiyada aynu tartamayno siba khaasatan xisbiga kulmiye oo caadaystay shiid iyo dhagaxaan iyo jidgooyo inuu ugala degmooyinka qaar oo uu u diido inay ismuujiyaan dareenkooda iyo shucuurtooda waxaan uga digayaa taasi inay tahay foolxumo inay foolxumo qaran tahay waxaana leeyahay walaalayaal waxaa ka waantooba taas waa tii idiin geysay gudoomiyaha xisbiga mar labaad waxaasoo kale yaanay noqon ceeb bay nagu wada tahay waxaan ugu baaqayaa mar saddexaad taageerayaasha sideedda degmo magaalada Hargeysa inay si mugle oo miisaan leh beritoole isugu soo baxaan fagaaraha beerta xorriyadda inagoo u guusgoynaynaa xisbiga taliska nuguleen niyajabka ah ina xashkshaaran ugu dambayntii waxay taxasu u direen mujaahid maxamed cabdi cali oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa innaa lilaahi wainnaa ilaahi raajicuun waxaan tacsi halkan uga diraynaa anigoo ku hadlaya afka xisbiga wadani geerida naxdinta leh ee ku timid mujaahid korneyl maxamed cabdi cali oo shiino ku magac dheera oo magaalada Hargeysa maanta ku geeriyooday mujaahidka oo ciidanka qaranka ka tirsanaa oo qaranka ka baxay waxaan ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo jamhuuriyadda iyo ehelkiisa labadoodana inuu ilaahay sabri iyo iman ka siiyo innaa lilaahi wainnaa ilayhi raajicuun innaa lilaahi wainnaa ilayhi raajicuun waxaan dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland tacsi uga dirayaa geeridii ku timid marxuun mujaahid maxamed cabdi cali mujaahid shiine waxaan leeyahay dhammaanteen samriye iimaan khaasatan ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii waxa aan mar labaad
استعنا إلهي وبريه ياينو إلهي سيون حارستي شنو أو إلهي أذاب القبر يكدافو علي محمد شام علي فهد صوب تي في هرجيسه.